waatahay waxaan la taaganahay mid ka mid ah qaban qaabada dhalinyarada degmada Xumbays soo dhow ka waran gaabtaaga wax kala baxdeen gool aad u taaban karo ka waran dareenkaaga dareenkay waxa weeye aad buu u sareeyaa saddexda wajib aan u soo galnay muhiimadeedu waxay inaan gool gaarno insha Allah koobkaasna waxaan ka dejinaynaa degmada Xumbays muhiimadeeda koowaad waxa weeye inaan gaarno ilaa finaalka inaan dagaalano oo aan guushayda sii xigsano insha Allah saddex gool waa natiijo aad weyn oo taaban karo muxuu yahay qorshaha idinka dejisan koobka qorshaha koowaad iyo kayaga labaad iyo ka saddexaad waxa weeye inaan koobka hanno oo aan geyno degmada Xumbays oo aan sidaa u xigsano insha Allah ambition aan ku qaadno koobka waxa ka timaada Xumbays degmooyin ka mid ah ku yaala raf ku yaala ka waran degmooyinkaas shacabka shacabka dowlad maxaa ka farqiga waxa uu gudbinayaa shacabka meel kasta ay joogaan dal iyo dabad in ay waxa weeye taageeraan oo soo garab galaan degmada Xumbays shucuurtoodana ay dejiyaan ma ogtahay macaamiliin bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macaamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank